iyo dhibaatooyinka ay reebi doonto ilaa dadku waa dad ehelo diriso walaalo isdhalo seedi iyo sodog iyo abti iyo isku wada ah waa la wada ogyahay wax macaragta urugadeeda iyo boogteedu sii socon doonto sanado hadda ha samaynin hadda iyay kula gudboon tahay hadday dhowdahay oo daba qabasho leedahay haddeer ka sii fiirso haddaad wax rabto aad isleedahay wax ku badsana walaalow iyo garqabasho iyo baryo ku raadso hadday kaa yeelaan dadku ayaga xoriyadooda leh laakiin khasabkan iyo maquunintan waxaan hubnaa oon ognahay oo taariikhdana lagu yaqaanaa in aan nina khasab lagu haysan karin ninana khasab lagu maamuli karin ha badinin marka adugu fidnada iyo dhimashada iyo maaragtay xaggaagana ku dhacaysa xaggaana ku dhacaysa ha samaynin waxaan dardaarmaynaa annagu aan u dardaarmaynaa dadka walaalaha ah alla ka cabsi inaan la isku xadgudbin qolo walba inaysan qolada kale ku xadgudbin xataa haddii la dagaalamayo oo dee dagaalku uu waa u jeednaa dagaalka waa socdaa in waxyaalaha social media la isticmaalayo iyo dadka la duubayo iyo dadka lagu xadgudbeeyo iyo dadka maxaabiista xuquuq bay leeyihiin waxaasoo dadka dhaawac xuquuq bay leeyihiin waxaasoo dhan layska ilaaliyo caawa waxa aynu golahan u joognaa ama aynu isugu nimi waa saddex mas'alo keliya mid waa in aynu dhaleecayno dhaqan xumada iyo actionka ka dhacaya ama dhacdooyinka xunxun ee ka dhacaya magaalada laascaanood ee ay fulinayaan muuse biixi iyo s n m iyo nimanka gruubkiisa ee ciidamadiisa ah ee aanay u kala aabba yeelayn ilmo yar hooyo uur leh waayeer miskiin ah mid curyaan ah dhakhtar iskuul masaajid guri waayeel ku fadhiyo mid walbana dhibaatadu ay gaadhay caawa shalayto iyo doraato magaaladuna ay ahayd magaalo aad moodid fatilka buyuutuhum khaawiyatun calaa curuushiha guryo dunsan ubad dhintay hooyo qaxaysa ilmo ooyaya wax aadan sawiran karin dhacdada ka dhacday laascaanood waxaan filayaa inay ugu filan tahay tusaale xun ninkii sameeyey ee muuse biixi iyo ciidamadiisa iyo jabhadda s n m oo iyadu sidii shiikhu sheegay markii horeba ka cabanaysay dulmi dulmigiina iyagu maanta dabada haya tii ay shalay ka cabanayeenna iyagu maanta samaynaya iyadii oo ka xun kana fool xun kana mug weyn dadka soomaaliyeed waa kala tegey mana heshiin nin walbaana magaaladiisiibuu degay waynu ognahay wadanka soomaaliya waxaynu leenahay gobollo laanlaan laanlaankaasna waxa weeyaan mid walba waa qabiil calan leh oo meel degan waxa weeyaan suurtagal marka ma ahan haddii aad tiri anigu waa go-aya nin hadduu ku yidhahdo anigu ku raaci mahayo gurigaan dhisanaya hadda xaquguma lehid inaad weerartood gurigiisa xabad ku rido xaquma lehid waana gardarro waxaan taageerayaa oon boqolkiiba boqol taageerayaa fikirka hogaamiyayaasha garaadada cuqaasha ay ku gaareen inay dhistaan magaaladooda inay gobolkooda dhistaan iyo inay dadkooda aayahooda ka tashadaan baan boqolkiiba boqol taageeraya qofka yidhaahda caaqilow reerkaaga ha u talin garaadow reerkaaga ha u talin bal ha ii sheego meesha uu rabo dadkaasu inay aadaan ma jirto meelay aadaan waayo xaquuqdooda waxa weeye mas-uul ayaa ka ah gobolkoodana mas-uul ayaa ka ah aad iyo aad baan waxaan uga xumahay runtii caawa markaan oo runta markaan ka hadlo in go-aan ay gaareen masiir odayaashu ay gaareen masiir ay gaareen cuqaashii dadkii guddoonsadeen in xabad loogu jawaabo waa gardarro waana xaqdarro waan kula dardaarmaynaa hadda meeshaan jooga ka mid a naftirkeenna nafteenan u dardaarmaynaa dadka walaalaheen inaan garab istaagno waxaan malaynayaa caawa waxaan iskugu nimaanay waa dadkan dhibaataysan guryahoodii laga qaxiyey maaragtay dhibka weynna u yaallo inaan garab istaagno oo walaalaheen ah nin walba wuxu uu qaban karo inuu ku gargaaro uu ku qabto anagu maanta isxilqaan ilaa shalay waan wadnay shir jaraa'idaan qabanay kayse iyo maaragtay ay nala joogeen maanta saakay waxaan la hadlahay dowladda federaalka soomaaliya dadkii nin walba qofku la hadli karo inuu la xiriiro in loo gurmado in daawooyin la geeyo in loo furo garoomada nin walba wuxuu awoodo inuu sameeyo marka idinku laftirkiina hadda xiriir la leedihiin dowladda federaalka qaarkiin inaad la hadashaan
Soomaalidu waa qoys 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 walaba wuxuu degan yahay meel ugaas buu leeyahay garaad buu leeyahay wax loo mideysan yahay oo la wada dhistay iyo xisbi lagu wada jiraana ma jiro meesha yare nugaale beerta dad baa degan oo garaada ka ah oo ku nool beertayda aniga waxaan ku beernahayaa canab iyo qare ee ku beeri maysida anaa ciin kuugu beerhaya geela kaa laaya yaa laysku haya dowladda federaalka marka waxaa laga rabaa ninka meesha ciinka ku beerhaya ay aragtay indhaheedu shan u yihiin inay tiraa war ciinka meesha ka da ninkanu carabkiisa ha beerto waa gurigiisii daaradiisa ha dhisto nin walba gurigiisii buu dhistay isbitaallo iyo wadooyin iyo garoomo inaga dhexeeya ma jiraan xaafado meydaas dhisayse meesha yaan ninka ciinka lagaga beerin yaan ka rabnaa dowladda federaalka talabada aad qaadeenna waad ku mahadsantihiin oday adeerkaa wuxuu dhalay wiil fulay ah oo aan dagaalka aad u aadi jirin maalin dambe carabiye wuxuu ku yidhi warkaale ragga raac xoogaa buu dagaalamada wuxuu ku yidhi meeshaad xabadda ku reysa maada arkayna xoogaa fulimid weli kaama hadhin dowladda federaalka marka waxaan ku soo koobahayaa indhihiinnu ninka ciinka arg beerahaya si fiican ha u arkeen labalaba iyo labaha isdaaye iyo ficiis waxaasu dadkaas nugaal degan ma anfacdo labada qolo aysan waxba kala soo ahayn ee ay bandaysteen dadkaas maatada ah dhiiggoodii dhaqankoodii cirdigoodii anu waxaan qabaa inay labaduba yihiin isku mid een argagixisan yihiin saas darteed baan beesha caalamka iyo ururada ururka maa urgeedka urur goboleedka igad beesha caalamka ururka carab liag international community iyo dowladaha soomaaliya ee daneeyo o dhan waxaan usoo jeedinaynaa in la baaro dadkaas laascaano ku soo duulay waxa ay yihiin kabacdina maxkamadaha caalamiga lala tiigsado intaas waxaan leeyahay waa duulaankii uu soo qaaday muuse biixi iyo kooxda la socoto argagixisada ah dowladda soomaaliya anigu hadda waxaan ugu mahad celiyo khudbadihii waa dhegaysta ma arkin sideedana waxaa jira waan cambaaraynahayaa iyo waan ka xunnahay iyo wixii meeshaas ka dhacay iyo wax macnaa ay samaynahayaan ma jirto qof dulmi sheeganahaya in la dulmay oo haddana inuu dad dulma rabo oo la igu raaca dulmigii anigu shalacan diiday oo weliba kuu diiday ku cad ayna ahayne in asagu xataa haddii la miisaamo gardarada uu lahaa ay noqon kartay laakiin dulmi gardaraa igu raaca midda kale qof le anigu dantayda iyo maslaxadayda iyo deegaankayga baan u tashanahayaa uma tashan kartid in la yidhaahdo xaq maahan waxaan soo dhoweynahayaa go-aanka ay gaareen garaadyada ugaasyada isimada iyo qof kasta oo macno lahaa oo dhaqanka deegaanka laascaano go-aankaasu ma ahayn go-aan laascaano keliya ay leedahay go-aan dhulbahanto keliya leeyahay ma ahayn go-aan daarood keliya leeyahay ma ahayn arrintaasu waa arrin qaran bay ahayd nation soomaaliya arrin qaran bay ahayd maslaxad qaran bay ahayd dastuurkan qabyada ah oo hadda la sheego haddii aan aqaldanayn qodobkiisa 48aad 49aad waxaa ku qoran qofka soomaaliga ah in la ilaaliyo xuquuqdiisa iyo xorriyaddiisa in la ilaaliyo iyo deegaankiisa maadaama uu noocaas uu yahay oo dastuurku sidaas u yahay madaxda dowladda soomaaliya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare xasan sheekh maxamuud iyo cabdi xamse barre labadaba waxaa waajib ku ah dastuurkii ay u dhaarteen inay siduu yahay u fuliyaan bulshadana ugu shaqeeyaan qof kastoo soomaaliyana xil baa ka saaran dowladda federaalka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya oo maanta ka hadlay arrimihii ka taagnaa SSC madaxweynaha waa u mahad celinaynaa laakiin weli wax baanu tabanaynaa ma dhamma sidii aanu doonaynayna uma bisla weli ha bisla ayaa inta ku hadhay taasaanu leenahay madaxweynaha
وحنو دوني نامد الصوماليات أبال بانو كله نوشي غنينا وايو وحنا لغول لينا يو إنما ذا يدى نقان غارين 16 أول ديارسكا 14 أول ديارسكا 12 أول ديارسكا الله لينا يا ومحاد أسيدة تنعلن كبلوغا محاد أولادهين صوماليا مكالا قايسو وانتا كليا داد كان يغو يغا نعي إنه الصومالي إيه من نمدى دا كسيم دا هادان لكن أنا قمعنا نعين نلمانا سندولين كرو وحسن دولاه وانو قادن كرنانا مجرتو مركا أمد الصوماليات يا شرفت بدن وحانو لين نهي أبالك آنو لين نهي ما انتانو لين نهي هنالو قدو أف هنالو قدو أدن هنالو قدو مال يمرغ به هنالو قدو وحن رأينا وحي يركز إلى هذا حالة دمانتا يكون سوغنتي مغادة لاسعانود ولا صوير راي سحن أعدو تنمى بدن موشن إيسا أيانا دقال قود عيا وحاويان دخاتير تبا لدقين ايا وداوي عيد حيالو وحال لدقين ايا حباريهي أودد كي دنتي لعاسيو وحال لدقين ايا بيهي عرش بيها يماليه ددكو بيها كعبي لهايين كورونتا ديبا مردد كي أكسجين تيكو سعوتو لقدمين ايا رنتي وحالد آدو آدك حالد دايمي كان يكو جرتع أرنتا مدحوينا جمهوريه الصومالي فدرالكا الصومالي هي تلديسة ماهن وقمت شوابي أرجع أفتلان قا نونا ماي تارد و never too late وقمت شوابي و too late و very late والله صوت ده ما أنت روح على وقف فديا هذا الكيس صعد إنه ميسك صوت صاره وحنا إنه قبطة الله فديا لو ما فديه and وحوي هلا فيري ويا قدرن هلا فيري هي ما لو ما فديه ورعب اللو بهين بحوينا إنه شيابه mana ana arag hadalkaas ilama cad aniga meel ma saar hadalkaas waxa lagu celceliyay musabbihi aniga go'aankayga hameenka hore halka sheegay musabbihi waa dacweynayna maxkamad bageynayna waa dacweynayna musabbihi lama gabanay hadalkay aan musabbihi choochi ha choochi nabad la bariyo nabad ma noqoto nabad la bariyo nabad lagu ma helo qofka waana equal power control waana qofku miiska soo fariisan iyo ogol yahay inuu kula hadlo asagu jilbaha ku haya nimba ay weydiiyey dadka kamida maxaa laga faa'iido wixii waxaas ah hebel iyo hebel oo dhagan nugul baa laga faa'iiday baa nabadu waana noqotaa mid asagu u dhagan nugul yahay ma aha mid la bariyay inuu nabad ma arur iyo dumar iyo isbitaalo iyo iskuulo madaafiic la dhigaayo jooji haduu joojin ay awl balama dhicin wal ninkana ayaa taagay ugu dhagay laakiin hal erey baan oranahay hadii shalay diyaarad meel la saaray oo diyaaradaas ay ahayd xaq darro iyo dulun ay sheeganeen in la laayay dadkaas waxa soo socota bilo kadib laascaanara intaan giyaal la saaray meel yah ba soo socota diyaarad ba shalay meel la saar hadda waxaa la saari doonaa taangiyaal meel waliba waxaan codsanayaa soo jeedinaya tangiga darawalka wado lagu qoran madax faarida inuu yahay musabbiix lagu sawiro inuu noqdo idii soo jeedinaya waa lagu dhagan yahay dhaqaale ayaynu isugu nimid waxaan soo jeedinaya gudiyo xoog leh oo Canada iyo halkan iyo Minnesota iyo Seattle iyo Melbourne ka shaqeeyo isku xiran inaan sameeyno baan soo jeedin sidaan budget joogta ugu heerna arinta jirta wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuh odayaashi ba halay oo intii la dhig kara dhahay waxaan leeyahay anuu ganacsada mahay maala dugsi baan ahay insha Allah taala marka hawshaas igu duceeya waxa aan yara xusuusinayaa insha Allah taala dhulmiga maanta meesha ka socda oo masaakiinta la leenayo oo la sheegay qof looga waramayo ma jirto way u baahan tahay dad in laga hadlo laakiin waxa ugu weyn waxa weeye in lacag la gaarsiiyo sidii wax loogu tiri lahaa ama mataqan isbitaalada masaakiintaas wax loogu tiri lahaa dowlad xaafad la dagaalamayso waa nasiib xumo ninkii Soomaaliya xoreeyay maanta in xiradiisa lagu haysto hawl adag weeye marka insha Allahu ta'ala anigu waxaan ka dhashay qabiil yiraahdo Reer Maxamed Faarax Reer Cali Maxamed waniman Umar Maxamuud ma jeerteen weeye ma fahant marka waxaan nahay laba odayba ugu badan aabahay Aadan Sheekh Doon iyo Maxamed Gurey adeerkay ah
أنا قبل كنا نجا سنة كي هاوس كلا هذا ما ملا نجا هو بدن مركا أباي وحود دلي لحدني يه تضبو هو يدي سنو وراء خاتمو وراء هو ياشي إن شاء الله مركا ما أنت واتشان لأنه يعني أفرك مدة ورمحات لا بانير أبا أباي نقول إنتي 1993 أبا هادون ران لهم حودي لها بانير مركا ميت بيستعمل ولكن يحير سعيدو قف كسر نجم مدة بقدر الله بحيو مركا واحد بحين يا ليحكون يتضاب بغل قف كسر ولا لك يا يولاش يردش إن شاء الله تعالى تتكاس مركا قف كسر عاويتو قف كسر عاويتو مش تشوجا إن شاء الله تعالى وحي وعد يوانا قالين جيبك قاعد تقولي إن شاء الله تعالى إنه كارك يجيك عاوا وتا أرنت لاس عانو هدان إم هذا لاس عانو واحد تعالى لبك لا بريدة كلا ورلا لبك لا بريدة كلا ورلا نبى وحلي هاي ولالو وحن قط سنة يا دل كيغا وحن كت سنة إن مصلحة النضة وحن رمنا شريتان كنا إن أنا أمدح بنانا إنه نحن وحولي وريا ميهلي كديد أنا أكون معمولة هيا أنا وحكوية رينا هيا حدا دي نحن وكلتا قالا هيا مانا ديع كدو قرنقا كوبيا لباتنات لباكن يصدح يا لباتن ميلاي أرنتا سوكا شقينة سمالي تذكر ها SSC داد سيداس وحوكا شقينة يان ماهن وانتاس داد أقبالي كرمان مرقو وحان لأن هاي معمول كسومالي لان أما إسان ويحل ربها اللو ويارو نمن أضيالا أوالاً أو قامها دي قوة أو قامية دادك أي حكومة يعني هدو يشوغانا وكود دلميهين أنو صدح لي سنة قدن بيسيب واتكي وحان ليها أيقونا قوي دلميهين ولا ريالا وإنا دمتان مرهمنو إن قواسو إن حكومان مرهمنو آدي آد باقونا سيب حنتهين دي قينا كفوغية دادك SSC دكين ماي ربان شريتان كي ناي ربان وإن قاسدن مرر بدن لكن هدا waxaa muuqata in leen ku qasbay in aad dagaal gashaan aad baan waxu nahay dhibaatada dadka shacabka gaadha waa ka xun waa ka tacseena xaalada foreign policy ee misarima haddii baddo runti magalno laakiin still bulsha ahaan waa qori kana waraaqado in codsiya you know USAID iyo hay'adaha ka shaqeeya dalalka Soomaaliya oo qori karna bulshada runti in codkooda isticmaalaan waa muhiim laakiin se muhiimku waxa way dawladdu federaalka Soomaaliya ku dhawaaqdo ay dhahdo dhib ba jirta madaxweynuhu waa ina marka hore bixiyo dhib ba jirta u dhaco hay'adooyin badan baa soo galiyay runtii samarkii baa deeq iyo degdeg u gaarsiinaya caafimaad iyo dhakhaatiir iyo caawinaya kaana waa ku baroorujinaynaa madaxweynaha runtii inuu sii xoojiyo madaxweynayaasha deegaanadana runtii inay hadlaan bulshadana qurbo joogta ah cod dheer baan haysanaa alxamdulillaah dalka Mareykanka oo ku noolnahay aan isticmaalno runtii aan markasta ka dhiijino dhibaatooyinka jira waxaan rajaynaynaa insha allah xabadda iyo dhibkan inuu joogsado oo u ducaynaynaa insha allah intii dhintayna ilaahay u naxariisto intii noolna ilaahay u ka caafiyo soomaali dagaal deymayso laakiin si arrimaha humanitarianka iyo dadka masaakiinta oo guryaha ayagoo hurda madaficida subaxii muxuu ahaayey lagu asqaysiinayo iyo isbitaalada iyo dadka masaakiinta iyo caruurtii la qaxaya oo manfaca laga dabageynayo midaasaa dhibaato weyn leh tan dagaalka waxaan u maleynayaa waqtigeedii baa soo galay waqti dambana ma harin maxay 31 sano oo beenbeena oo aan dowladnimo jirin oo wax la iska guranayay oo dadka la kala qaybinayay oo Tigray iyo Balaayo loo shaqeynayay oo Soomaalinimada lagu baabiinayay baa soo mardhay muxuu ahaayey Soomaaliland muxuu ahaayey maantana dhul ahaan iyo dad ahaan dadka degan waa lagu kala badan yahay waxa weeye beesha dhexe intay degan tahay iyo inta Soomaalida kala degan tahay wax isku dhow maaha marka anigu dagaalka kama naxsani laakiinse waxaan u fadhinno oo arabna inaan wax ka qabanno haddii dadnimo nagu jirto waa caruurta iyo haweenka iyo xaasaska iyo dadka qaxaya baa importance leh in loo gurmado dagaalkan sidii gabadhu u sheegtay 4 dhaafi maayo hadduu dhaafana si silac uu ku soconaya dadka deegaanka leh oo xaq u dirarkaana guusha iska leh nin soo dhoofay oo meel fog ka yimid oo siyaasado farag ka badan iyo dowlado iyo shidaal goobaya muxuu ahaayey nin dhulkiisa kama rakici karo awal la talo xumo baa loo fadhiyey haddana taladii waa la tala helay khayr baan rajaynaya saaxiibadee cabdirasaaq san cadayna golgol baan soo wacay goobta iyo waqtiga ii sheeg baan ku yidhi waxaan saa u idhina kalsooni baan ku imid ilaahay baanan ugu dhowaanayaa caza wajal kalmadan iyo in dadkaa soo barakacay gacan loo fidiyo
وحنسا أولا يهي داد واحاج رمالك مداشا نوعان وكالا دادك علماء أي مادان يرى سورة حمية أو يلاه ذا شير بالاد بكا قيب قليني وحلمي ذا كوا وحان لينا هاي باشو حق بي أولا يهي ظلميك إني ديدو وحلا قرينا ينا معها حق بي أولا يهي تهلو قاد مدى لبادين كدر يوحويان شخصيا يوتيوب كانوا كجران برنامج هذا أن دوبي هلقن كاو حاقوب بضن كوان لقلي حكومة دي عبد محمود عمر عبد اللي هو قاميني كل يوتيوب يكون ذا كيران اسكو بيل بان هين سوماريني منو هالقاميني داد كما أنت ماشا فدية يكو حقا فدية ووجوه ذي شالي قرح زوب مركو دعي وذا استاكتي صاحب ذا يوحان رقم وذا شقيني شالي سوق هرقيس مركي قوتي دابكو كدعي وداد كان انتي تشيبك قعنت قليسيوي فتحاد يا بارو مركي دعين انتني وا انتي تشيبك قعنت قليسيوي وداد قعل كوضو هيلان سيدا درتت قد يد الله سعانا كجرت ظلمي الله سعانا كدعي يدو فجر لتوكنيو دادكو تسبيح سنيان سيدو صاحبك الشيخ عبد الرحمن أبيض الله حفظه ويري إن لغوة بريستو مدافيع يهو يؤذي غيدا يتضبا ذا الشي علوش يسوه ذا بنية سنة سنة كالوينا مر لحسوقي مينو كامسينا مركا هدينو كامسنا إلهي بينو وعرون هدانا نقعان أفذن وعمل كنغا إيا قول كنغو إيا قصد كنغو سنسوافقين إلهي بينو وعرون سيدا درتين وحان ولا لها كوضا حضرني ما دام إنتني إنتي شالي واحد بحسائي تهي in fundraising kan oo san aggressive noqon oo noqdo a silent fundraiser walaal la hadlay laakiin waxa weeye facts figures kiban doonaan idin sheego 223 qof waa la dhaawacay oo shacaba 65 qof way dhimatay oo shacabu badan 16 guri hoobiya lagu garaacay oo way gubteen magaalada korontadii waa laga jiray internetkiina waa laga jiray معناها وحويان وداون بال لغدي ماشاس وحد نودا ميل هوريكين اي كدحداي مركا هورتا ديب كوساسوها ان انت اذا كان اذا كما علينا حد ان جيفك غانت غليسان او مارتا اد كقيب قاتان مرلباتكا ما مارتا ان كوسو غبا غبنينا ما هاد علينتا وحن كو دونيا ان ان شاغو مسبح ماشي نو كدغن يحي اولي يحي حدود بان سو خريا لاسعانود بوتو لامبا يحي أفرت هاو ذات بعد نبعت ذا الله سبحانه ذو كنتي وحيك الود ذا أو إن ألف إنس بي إن لا يخاف تمشى أو مرت أي إن لو غبن تانا ويد ذا أنت ساو كنتي نبعت ذا وساين هذا أوقاتان مصبح حكومة قبسن تكلم كيني أنت سا مرت دوري أنا يدي بالبلاريو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا جو عبد الله محمد عبد الله لي قرنوجي هاي عبولي وأنا السلام يا مركو يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما نمضي الصوماليات وحنا ربع هالكنين كديب تو أريمان أسكسو أسبوع هذه الأسعانات مركو هري وحنو الدعاء يا دتك لا وعمي الله هو بوجر ديو دتك الشهادة يوم التعزيدين والشهادة اللي يوم التعزيديو ألك وحنا ربع إن إلى هذا مصبيحي مصبيحي وحنا لا هاي عادي عاد بعضهم هتصنت هاي مذايا تهاي شغف في عن بعض هيسا مجال انتهى الدومي دتك انتهى ليلا إذا ما بدن صادر موسى وشغف في عن بعض هيسا يكردي شغلة لو يعدك السوقات قبيلك السوقات بربرك السوقات وهي عاد أيضا هيسا الله سبحانه وتعالى كان أغلب الدومي نختار كواد دومي سي علاش واد دومي سي إسكول دي واد دومي سي ما العمدة القرآن كي مسجد تدا الدومي عاد يا عاد بعضهم هتصنت هاي موسى وان كاب دلوا واحد لو يعمدايي مسمدايا لغيا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انا مغعيق وحا ويهان فاطمه هندي وحان دغنهي مغالدان كولومبوس اوهايو ان انا لله وانا اليه راجعون marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeeyay dhibaatooyinka ka dhacday magaalada Laascaanood weerarka lagu soo qaaday dadkii halka ku noola gobolkaas oo la duqeyay oo dil loo geystay oo dhaawac loo geystay با
بان انتي دي متي الهي هون حريستو وحان هل كان عمبار دا كدو غطوريا موسى هندراب نيكا موسى اللي يدهدو بان هل كان عمبار غطوريا وحويان داد كيغا اد كسو دوشي يا دباتة دا اد نغو سميسي يا عرورتا يا دا اد حسوغ داي يا رقا يغا اد حسوغ داي ليساقا هاري مايا موسو ما يمقلسا ليساقا هاري مايو وحاد ادو شالي دي دي اعاد كاقل قلاني سي صدن سنة كهر بعد انقا ما تربتاين اد نقو عبوريسيد اد نقو دادكي وحانو نهاي انجريس كلاسو دقالامي ايانو نهاي عبورين مركاسا نو يالي نهاي مركاسا نو يالي نهاي دان رمناين لغو ميستو امي كانا اديقو او ميل اد كاتيم اعان لقرانين ان نقا نوما بالي حفتين كرتيد نقو مانا سو دولي كرتيد وان اسكاكا عابيينا وان عركي دون تاتكو قد عدا عدين ادقاي فرين نقون ولي قاوح بهاي ويدين arurtaada adigu aad dhashay heede uma ogolid xariiqinay gaado dad aruurihiisaad laysay een maxay haytoy dad baad ku soo duushay magaalo dhan baad waxa doonaysaa in aad burburiso oo adigu amarkaaga uu ka socdo amarkaaga cid yeelaysa ma jirto anagu Soomaali baan u nahay Soomaalinimadaas aanu waligaa ku dhimanayna wiil wiilkii aad u sanaga hadaynin waligaa in aanan adiga ku aqbalaynin anagu isaaq dooni mayno mana rabno dhigna lama wadaagno inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan tacsi u dareynaa dadkii nagaga geeriyooday waa shuhada ma oranayno waa shuhada een ciilna ma qabno arana ma qabno inta maxay toona dhaawacna ilaahay ha u booga dhayo halkan laakiin cambaareyn oran mayno waxaan oranaynaa taliska majnuunka ah ee waalan ee naxashka saaran waanu cambaareynaynaa waxaanu cambaareynaynaa inta kale ee ku daba naban ee kabaha u sida waa cambaareynaynaa waxaanu leenahay daraawish baan la yiraahdaa ma baqayno inta wiil wiilkiis naga hadhay waa dagaalamaynaa no matter what waa soconaynaa waa wadaynaa haddii aanu waxaanu qabanno weynana dhagaxaanu ku dagaalamaynaa waxaa doontaa noogu yeera waxaan la yiraahdaa ssc waxaan la yiraahdaa daraawish gaalanu dhulka ka saarnay adnaba ku daahayno muuse handaraabo woonin baanu ku siinayno habaal sii tolo kafantaada qoorta sii sudo waxaa doonta samee isaga hadhi mayno saa asalaamu calaykum aniga waxaa la dhahaa Qadir Cabdiguddi hadal meesha maana soo istaagin waxaan u soo istaagnay horta tacsi maaha dadku waxay leeyihiin waa tacsi anuu tacsi uma arko nin waddankiisa ku jishiiday baan u arkaa wiilasha yareera 15-kii 14-kii iyo 12-kii jira inay shahiideen baan u arkaa waxaan leeyahay anuu bilijkan deganahay soomaaliyana ma kala go'i karto soomaalina waxaanu ahay shalayna anaa keenay soomaalinimada maantana anaa wada bilijkana taaganahay ka raas asir ilaa raas kabooni dega bilijkoodan taaganahay maalintii hore ee calanka la keenayay wiil yar 15 jir ah laas caana lagu toogtay maantana sidii baan ugu taaganahay calanka soomaaliya soomaalinimo muuse handaraab iyo dumarka la socda anuu rag maba dhihi kara waxa meesha joogaaba waa dumar dumarka way ka caqli liitaan saanoon dumara hadlaya caqli way ka caqli liitaan dumarka waa xoolo shalay buu wuxuu ku doodayay maxamed siyaad barhaan waxba u geysan baa waxay geystay waxba uma geysan isagaa isku geystay iyagaa wada waxay ahaayeen ruufiyaan waddanka u kala ordayay oo mid waliba bohol u gelayay maanta tee shalay diideen maanta aniga inay igu khasbaan dooni maayo waa u dhimanayaa waa u dhigaya wax walbana waanu samaynayaa waxaanu leenahay maamulka soo duulay isagoo caalamka la xidhiidha oo lacaga qaata oo dunidu caawiso haddana sida cawaanimada u dhaqmaya ee doonaya 2023 inuu dad khasbo waxa wanaagsan markaad hawlgalayso inaad taariikhda dib u raacdo annagu horta ma nahay dad la khasbi karo ma nahay kuwa inta loo yeedhiyoo wax loo qorqoro raaci kara ma nihin kuwa annagu absolutely taariikhda iyadana kuma jirto haddaanu cid ka yeelaynayn waxna loo qorqoro ingiriis baanu ka yeeli lahayn oo afrika iyo adduunweynaha oo dhan soo maamulay baanu ka diidnay inuuna maamulo wiil soomaaliya oo dariskayaga ana lagama yaabo inuuna maamulo intii hore jaanisku ku siiyey ka faa'iidaysatay waxaad ka qaadaanba cadaab iyo dulmi iyo kabaa'ir wax idinka raaciya way idinka raaceen hadda waxaanu idinka nasteexaynaynaa inaad ka noqotaan haddii aad diidaan waray anaga nalooma tulo tayaday noqotaa nalooma tulo tayaday laakiin noqotaa waxaanu idin sheegaynaa hablaha reer Sheikh Isxaaq
أميريا صوفا ريسانا يا أرانا يا أنت هلك صوفا ريسان دولة نمدوا مقدس أو ييوتها مقدس ده وحيد إنك وأنا سنة إنك وراء ذي ساق نمدوا مقدس إنك هيد إنك قدام مجنون مقدس إلهي بمقدس هي أنا أقول نحن ندين لنا من نمدوا أمد السماري دوا مقدس أو يا شيء عود أنت أنا عود ما نينا مقرتين وركينو هعد هذا ورك يجوا عادي هاي وإنه كبد جران كإنه تعالى وعدنا جيم كبد الساق magacay guud fataa salaam faara aan joogo dalka mareykanka columbus ohio aan waxaan halkan taasi uga dirayaa dhibaatooyinka ka dhacday magaalada laasacanood dibkaas oo intii mudada soconayay aan runtii anagana dareen weyn iyo dhibaato weyn nagu ah umada aan soomaaliyeedna dhibaato weyn ku ah in maanta oo qarnigiin aan labada kun iyo saddex iyo labaatan kii la joogo in dhibaato iyo dagaal iyo xoog iyo jujuub la rabo in loogu geysto dad Soomaaliyeed oo degan dhul ay ayagu iska leeyihiin waxaan halkan uu fariin uga soo jeedinayaa Muuse Biixi inuu dhibtaas faraha kala laabto runtii waxaan filayaa haddii uu baaqa iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed baaqooda dhigaysan waayo inuu gali doono wax la yaabo dambi dagaal criminal qofku hadduu adduunka criminal ka noqdana waa adduun maanta waxa jooga maxkamadaha caalamka meel lagu la xisaabtami karo waana lagu la xisaabtami doonaa hadduu joojin waayo dhibkaas runtiina dadka deegaanka degan waa dad isku filan iska difaaci kara cid kasta iyo dhibaato kasta meel kasta kaga soo wajahan isaga waxaan filayaa inuu Muuse Biixi Muuse Handaraab uu dibkaas isaga ku dambeyn doono in waxaan rajaynaynaa inuuna dadkiisa dhaxal xun uga tagin sidaasaan soo jeedinaynaa dareenkayguna waxa weeyaan in laga daayo dadka dibka la joojiyo dagaalka nabadda uu qaato dhulkii uu ka yimid iyo meeshu ka yimidna ku laabto taasi u dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay dagaalkii xaq darrada ay ka dhacay Laascaano waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahu ha u naxariisto inta dhaawacan allah u bogadayo waxaan leeyahay anigu u diri maayo baaq laakiin waxaan leeyahay dagaalka dhiigga ka jooga haddaad ka joog weydaana nin walba ha u diyaar garoobo inuu ku dhinto xaq darro inta soo duushayay inaad xaq darro ku dhimanaysid u diyaar garow waxaan leenahay inta wax garanaysa culimo iyo caamada nin walba uu ilmahaaga inuu dhinto oo si xaq daraa iyo si silac ah u dhinto oo dooxada dhurwaa ku cuno ka ilaasho intaasaan anigu u soo jeedinayaa uma ee dhiigga islaamkana ka joog waa bil waxaa soo dhow bilahaani bilihii barakaysnaa baa lagu jiraa bil ramadaan baa foodayna ku soo haysa nin walba oo ka soo duulay dhul uusan lahayn oo dhul uusan lahayn u soo duula dhul uu leeyahayna ka soo duulayo ku noqo dhulkaaga nin walba waxaan leeyahay jabhada SNM dhulkaaga barakeyso dadkaani hadday yiraahdeen kugu hoos jiri mayno iyaga xuquuqdooda iyo cirdigooda iyo xaqooda leh iyagaana tashanaya sidaa darteed waxaan idin leenahay walaalaheenna caruurtoodu ku dhimanayso cunugaaga qabso yuusixin iyo silac kaaga dhibane waan idin salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh